kulan isaqoon weydaarsiya oo ku saabsan ka faa'iideysiga kheyraadka biyaha dalkeena Soomaaliya oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho sida qodobreedkan oo inoogu hayay wariyaheena Ibrahim Guule Isxaaq. aqoon iswadaarsigan ku saabsanaa horumarinta kheyraadka biyaha magaalada Muqdisho oo afartii maalin ay ugu dambeysay magaalada Muqdisho uga socday ku dhawaad 100 qof oo isugu jira horwadaanada wasaaradaha dawladda, jaamacadaha iyo qaybaha bulshada, isla markaana iska kaashanayeen jaamacadda Banaadir iyo xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Waxaana gabagabadiisa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Professor Cabdullaahi Cilmi Maxamed oo ka tirsan xarunta biyaha iyo deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyay aqoon iswadaarsigan maalmihii uu socday iyo waxyaabihii looga dooday. Ma aha aqoon iswadaarsigaani mid looga hadlayo magaalada sida biyo loo geliyo, laakiin waxaa laga hadlayaa arrimaha biyaha ee magaalada Muqdisho. Arrintaas waxa ay mataqaanaa maxay ka duwaysaa inaan annagu ceelalay ma nihin dadka ceelasha wad hadda maxay dadka siiyo oo soo badbaadiyeyna mataqaana maxaa ladhahaa hawshooda maaha mid aan fara la garayno, laakiin waa in mustaqbalka fog laga fikiraa sidii magaaladan loogu helin lahaa biyo nadiif ah oo raqiis ah oo mar walba ah. Cabirkaas ayaan wadanaa, biyo raqiis ah oo nadiif ah oo mar walba ah. Hinde Faarax Axmed oo ka socotay hay-adda badbaadinta hooyada iyo caruurta Soomaaliyeed ee SSWC ayaa kula talisay ka qaybgalayaasha aqoon iswadaarsigan in waxyaabihii ay barteen ayaa uga faa'iideeyaan bulshada inteeda kale. In aan halkan 54 bari oo joognay casharadii aan ka faa'iideysanay inaanay annaga nagu koobnaan, waxaan ka soconnay saqshimo kala bedelan, waxaan ka soconnay meelo kala duwan inaan annaguna aan u sii gudbino wixii aan barannay aan sii fidino. Guddoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada Imaan Nuur Iikar ayaa sheegay in biyaha ay ka mid yihiin waxyaabaha qofka aadanaha uu xaq u leeyahay inuu helo, loona baahan yahay in dowladda iyo aqoonyahanada iska kaashadaan in dadka ay helaan biyo nadiif ah. Hoyga iyo biyaha iyo korontada waa xuquuq bini'aadamka ay xaq u leeyihiin waa inay helaan. Waa biyo oo qofka hadda masalan waxaa laga yaabaa biyaha aroorintiisa inay waqti dheer inay qofka uu ku qaato oo maanta oo dhan gabar yariisa waxaa arkaysaa caagag wado in laga gudbo marka oo biyihii oo wixii aan haysan jirna leh wax weyn ima raadinayno. Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay in ka baarlamaan ahaan ay u ololeyn doonaan horumarinta kheyraadka biyaha magaalada Muqdisho. Ku hadlaya magaca labada gole muhaayto labada aqal hal noqdo muhaayto golaha shacabka iyo golaha muhaayto senatariska ama aqalka sare, waxaa insha allahu tacaala aada ugu ololeyn doonaa qaabka biyasiintaas biyaha sistemkii weynaa iyo sida looga bixi lahaa baahida biyaha ee ka jirta magaalada Muqdisho oo sii ballaaranaysa. Khubaradan insha allahu tacaala waa lala kaashan doonaa. Aqoon iswadaarsigan oo muddo 4 maalinna socday ayaa waxaa ugu dambeyn maanta halkaasi lagu soo bandhigay daraasad ka hadlaysay sida muhiim ay u tahay in la helo biyo nadiif ah, maadaama qofka bini'aadamka jirkiisa wax ka badan 80% uu biyo ka sameysan yahay. Iyadoo halkaasi mas-uuliyiinta ka qayb gasheen ay shahaadooyin ku gudoonsiiyeen ka qaybgalayaasha aqoon iswadaarsigan, Ibrahim Guule Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.